Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani oo hore u ahayd wasiirka shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland markaana dhawaan uu xilkaasi ka qaaday madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa ka xariiqday in markii horeba madaxweynuhu xilkaasi u magacaabay imikana uu ka qaaday isla markaana aanay ahayn markii horeba keenay suldaan waa sida ay hadalka u dhigtay madaxweynahaygi weeye maan ahayn qof uu suldaan waday maan ahayn qof uu ninti jaarihi keenay maan ahayn maan aqrab igumu magacaabin xulashadiisa ayaa ilaahay igu qadaray inaan noqdo wasiiradii ugu horeeyay ee qalinka madaxweynuhu qoray waan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanan qabaa inay kalsooni iyo wanaag naga dhaxeeyo waan arkay dhalinyaro badan oo burcay igala soo hadlayay oo leh waxbaa lagugu dhuftay baa la yidhi nabar baa kugu dhacay baa la yidhi waad isdisheen baa la yidhi xaasha waa ceeb waxaas oo kale ayaan laydinka maqlin madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland waa dhaqanyaqaan hablaha lama hadlo xitaa lama murmo wax alaale wixii haddaanu xitaa khalad soo jeedino markaanu golaha joogno inuu nagu raaco mooyaane weligiina lama murmin marka khilaaf nama dhexmarin fadeexadinama dhexmarin namana dhexmari doonto ilaahay idinkiisa dhanka kale wasiirkii hore ee shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska soomaaliland ayaa jawaab adag ka bixisay gabar ka mid a haweenka soomaaliland oo wasaaradda shaqogelinta ee ay wasiiraddu madaxda ka ahayd shaqo u doonatay iyadoona wasiir hinda u warbixisay sida ay dhacdadaasi oo baraha bulshada ku faaftay u dhacday waxaanay xustay in haweenaydaas aanay wasaaradda iman maalmaha dadweynaha loo shaqeeyo inantaa dhallinyarada ah waxaa ii keentay subax subaxyada ka mid a oo aan ahayn maalmaha caadiga ah ee wasaaradda ay bulshadu soo gasho oo ahayd maalinta salaasada ilaa shanta galabnimo hadday igu qaadanaysana aan fadhiyo inta aan iyaga ka dhagaysanayo ayaa waxaa ii keentay agaasime xamda agaasime xamda ayaa ka bixisay warbixin ay ila wadaagayso waxay igu tidhi inantani waa inaan da'yar runtii da'deeda markaan ku qiyaasay ilaa 7 jir meelahaas baan ku qiyaasi karay waxay igu tiri waa inaan da'yar way cabanaysaa hooyo waxay rabtaa inaynu shaqa abuur u samayno markaa bal iyadana warayso inantii baan waraystay waxaan ku yidhi hooyo soo dhowow magacaaga ii sheeg magaceedii bay ii sheegtay waxaan ku yidhi hooyo maxaad qabataa iminka waxay tii waxba ma qabto waxaan ka shaqeeya ma jiro waxaan ku yidhi maxaad qaban kari lahay wixii ay itidhi iminka waan qaban karayaa ma xasuusto runtii waqti dheer baa ka dambeysay dabadeedna waxaan ku yidhi yaad ku tiirsantahay baahideediibay waxay ku dartay inay u baahan tahay guri ay ku noolaato guri ay ku noolaato inay u baahan tahay ayay inantii ku dartay baahideedii dabadeedna waxaan ku yidhi hooyo wasaaraddu dadka way dar yeeshaa fitinka iyo dhibaatadana way ka gurmataa hase yeeshe ma abuurto waxaa tahay ilmo aada u yar oo da'deedu ay hoosayso inan baad haddana tahay qol cidlo ah kuuma kirayn karayn waayo waxaad u baahan tahay cid kugu ilaalisa oo adiga dee naftaada weli maad gaadhin heer laguu sii daayo inaad xayalla adigu suuqa ugu noolaato hase yeeshee aan ku weydiiyey meeye faamiligaagii aabbaha hooyada xaggee bay jiraan inantaasi waxa ay iigu jawaabtay hooyadeed iyo aabbaheed inay kala maqan yihiin ma xasuusto inay hooyadeed markaa dhimatay iyo inay kala tageen balse waxay ii sheegtay inay ayeeyadeed hooyo oo gobolka sanaag gaar ahaan magaalada ceergaabo eeriyadeeda ku nooli inay korisay oo ay gacanteeda ku hayn jirtay hase yeeshee iyadoo 12 jira ay ka timi ayeeyadeed isla markaana ay u timi aabbaheed oo reer kale leh oo burco degan markaana ay la noolaan kari weyday gabadhii uu aabbaheed qabay sidaa aawadeed ay ku soo gashay caasimadda jamhuuriyadda soomaaliland markii ay caynkaa iigu warantay waxaan ku yidhi hooyo waxaan samaynayaa aanu kuu samayno shaqa abuur hargeysana exactly ay la joogtay inaabtideed oo ay inaabtideedna la joogi kari weyday markaana ay suuqa ku dhex nooshahay waxaan ku yidhi hooyo waxaa tahay qof yar gabdhuhuna waa hilib cidlo laguma sii dayn karo haddaanu shaqa abuur kuu samayno xaggee baad ku tiirsanaanaysaa yaanu kugu ogaana ee aanu kuu dhiibna habryaraha abtiyada adeerada eedooyinka qof aabbahaagii ku dhalay haddaanu annagu adiga ku saboot garayno oo daryeelkaaga bixinno oo aad qof lacag le noqoto oo aroortii iska shaqo tagto oo guriga aabbahaa timaadi gabadha aabbahaama guriga ka baxbay ka odhanaysaa waa maya waxbaanay ku siinayn adaaba isku filan haddaad gurigiinni ku noqotid oo aanu kugu ogaano hooya ka warran
أن واحد تري كمان نغني عد فهم ليه وتسم صح حمدي يدين عتاجن واحد تري عد فهم ليه وعن هبيرات كنا غنية ما شرت واحد ويدي هاي مبلود بضيران تقيالات وام هي سببته إنه يربط هاي عرور بات هاي أنا وأودي أروح تعطيت هذا ها سيدان وحول حللي كريو أكله إنه نول حللو وحن ويسوي دين إنه نحتا حمد ولا شيء أنه جورج هذا جينو حمد سوسامه إنه حمد ولا شيء جورج هذا جينو أو أنه يضنا مال جلنت كوسينو أو أي جورج كشقتك تو أنا قلنا أنه كويل عليه تينا ويديد وحتي ما دونيو وحرب إنه جورج هذا إكريسان إسلام أركان العقدة إسيسان أن سحر يدا ونوع لعضو مركزين ويدي هايانا إنك استون مسؤول قرن هاي هايانا إنك استون مسؤول قرن هاي دمربانا إن وحويان وحلي نيرروي ينعك ناقي كأملس من نسيدو وحوجي هاي وحومش شيعو وحن درامي كريا وحكستو أوقف كأهل كيس كفوجين كريا أيان درامي كريا ضمانتي وسير هندا يا كهذا شيء بوجوسو بندقستي سكش قينا يا قراء سعيد محمود جهير أو كم يدا قراء يدا شمال له قراءة إن استجنا عن سوشيال ميديا كو أركي شيء جي جهير أي كلي أو كقرنا شيء جي إن عن بوج ويري إجا عاو ويشرت بوجس ويشرت لكن يا له بوج ويري إجا عاو هرت مرق وجوه الرئيسة واحد يخذ اللي يده إلهي بابحية أنا وقفك عن وحسين ينا إلى هيبا إيجا قري إقف أنا نقولك على هذا ما تشرو أما أبهاي هدلو أما بالشدر غير سومال لان ها هذا أما قفك حنتي إنه جوا هنقضه قفك وحن سيا أنتي أب إيجا قري أو قرا إن وحن الدرام كرتان دل كأن تأشر كي قفك توك صداع قوة النول وأنا إلى هاي بحين تيسة أيه كم بنتها إن قفكنا إنه وحيجة حلو يو إنه وحيجة ويا ووح عادية oo qayb ka allee aqtiisa in gahir wuxuu u waydiyay inaan buug ka bixiyo waa run laakiin iswaydiinta meesha taala waxay tahay buug ayaa laha buuga miyu ii keenay oo waan akhriyo waxa ku qoran gudihiisa waan eeg in dhamaan bulshadeeda qiimaha badan waxaan u sheegaya buuga wuxuu iigu sheegay gahir inuu leeyahay qof dhintay oo gabadhi in qofkuna sida aynu ognahay wixii aan sadaqa tuljariya ahayn in loo kaydiyo oo قف انتي لقد بقية ما حبونا احمد ظاهر نوح نصب كسان تي في هرقيسة.